halkay shalay arin aanan ku wada socon ayaa xaafadan dad gaarihii ku quraadheen magac ayaga ayay ku quraadheen iyadoo maalintii shalay ahayd qaar ka mid ah bulshada xaafadda 18 May ay cabasho warbaahinta u mariyeen maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa baaqaasi ka jawaabay maamulka gobolka Togdheer mayr ku xigeenka degmada Burco qaar ka mid ah xilibanada golaha deegaanka degmada Burco iyo waliba tiriya ku xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyagoona booqasho iyo xogaal noqosho ku tagay kaamka 18 May ee magaalada Burco saacado badan qaatay kadib waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah bulshada kaamka 18 May iyagoona sheegay in warbeen ah la soo gaarsiiyey isla markaana ay ka raali gelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco khaladkaasi dhacay halkani waxa weeye xaafadda 18 May gaar ahaan kaamka kurlibax weeye halkay shalay arin aanan ku wada socon ayaa xaafadan dad gaarihii ku quraadheen magac ayaga ayay ku quraadheen haddaanu dib isu garowsannay oo aanu arrintii isku soo gaadhnay oo ay dhaqan Soomaaliyeedna aynoo ahayd maayarka iyaga magaaladu waa maayar qura kaasaanu ictiraafsannahay wixii halkan ka dhacay shalayna xaal iyo bolojiis baanu ka bixinay waa nagu ceeb inaanu madaxda xagxaganno waa sidaasoo iskuma raacsani waxaanu xaal ka bixinaynaa saxaafadda aanu shalay qabanay ee aanu ku duray bala saabka iyo maayirka waxaan xaal iyo barajeys siinay maayir iyo bala saabka iyo bala saabka xigeenka waxaana noo tibi cajilad khaldan oo adeeba ku rooyay la leeyahay waxay luunsadeen nimankaas ama ay u diideen NDP-ga raasimadii hadii ay ku rooyay soo socday sartaagin sidaasna nala ku khalday maantana waxaan loo yimid maamulkii dhamaaya gobolka iyo degmada waxay naga shaafiyeen wixii shalayto loo sheegay inaanay waxba ka jirin annaguna maadaama ay nagu yidhaahaan wixii waxba kama jiraan wixii aanu annaguna xaalay falashis baanu ka bixinay wax kale wax ka jiraan ma jiraan shalay waxa dhacay khalad aan ka tashan dad reer miyiga oo malka iska degan oo masaakiin ba shay lagu guuray in dadkii lagu guuray waxa ay yiraahdeen ayaanu xaal ka bixinaynaa maayirkaanu xaal ka siinaynaa waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda noo timi wixii aanu ka cabanay inaan horaantooda aanu maanta ka hayno aad iyo aad bay madaxdoodu u sharafsan tahay aad iyo aad baan u raali gelinaynaa khaladkii dhacayna waanu ka raali gelinaynaa waxaan leeyahay madaxda qaranka waa noo dulqaati mudan baan nahay qofku waa dhacaya raali ahaada waxaan ku weysoconnana maaha taataasa ka gudbaya waa talabada baan ku xulay ka cusinaya kaga faystinaya war hoosan la yago oo ummadda loo gargaaro ummaddaas waa ummad dayacan ummad dayara ummad loo guuro waxaan leenahay war loo galo dowladda iyo xafiiska too dowladda ka furan gurmadkii waa heen iyo gurmadkii biyaha yaa dowladdu la rafanaysaa barakaa labadaasaa ka og weynaaday ayaan leh cabdulaahi jaamac CBA TV magaalada Burco.